runtii waxaan isaga hor joognaa xarunta CID da oo looga yeeray gudoomiyaha xirsiga ee gudoomiyaha xisbiga wadani xisbiga Cali Xaaji Xasan waa uun iska dhaqankii afrikaanka ee lagu yaqaanay dowladaha markay waqtigoodu iska gabagaban yahay ama ay ogaadaan in ayaga shacabka ay kala furmeen inay ku raftaan hebelba wax sheegay hebelba qudbadiisa wax ku dhex jirtay hebel ha loo yeedho hebel ha la dhageysto waa dhaqan caadadooda lagu yaqaano waxaan baa ku tusaa sawir maanta dimuqraadiyadda Soomaaliland intii ay xukuumadda kulmiyey hadda talada haysa ay joogtay inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii daciifisay maantana ay gudmado dimuqraadiyadda Soomaaliland runtii ay ku dhacday waxaanay doonayaan inaan cidi hadal ceybtooda iyo dabacsanaantooda iyo baylahaha xukuumadda ka dhex jirana aan la sheegin caga jugleyn ay doonayaan inay xorotii qowlkii ay runtii ay ku caaburiyaan ayuunbay maanta tani ku tusaysaa waxaan se u sheegaynaa inaanay ku istaagaynin ama gudoomiyaha loo yeedho ama qof ugu dambeeya xisbiga ha loo yeedho ama ha la xareeyabe in wax laga sheegi doono xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyaddana ay tahay dastuurkeena inay ku taalo qofku inuu xaq u leeyahay inuu cabiri karo xukuumaddana wax ka sheegi karo madaxweynahana in wax laga sheegi karo oo si caadiya oo sharciga waafaqsan oo sharci jebin ahayn isagana wax looga sheegi jiro waxaan u sheegaynaa waxbaha ku daalina idinkii shacabku waad kala dhaaqadeen tan maaha wax alliya waxa idin hadhaada doontaan sameeya shacabka Soomaaliland way idin ka dheregsan yihiin ma doonayaan runtii inay tiina raacaan idinku waxaa doonaysaa in tiina raaco waddanku isla qaswo laakiin la raaci maayo dalka isagoo fuyo baa la doonaya in laydinka wareejiyo haddii la yidhaahdo dimuqraadiyadda dalkana way sii hanaqaadi doontaa way sii socon doontaa xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga wadanina sharaf iyo karaamo ayuu shacabkiisa ku dhex leeyahay waa inay arki doontaa jawaabta shacabku ka bixiyaan iyo qiimaha iyo soo dhoweynaha ay beritoola u samayn doontaa haddii la yidhaahdo tanina shidaal unbay nagu sii shubaysaaye annaga wax baqa oo ayna gelinaysaa adeer ma jirto xukuumadda kulmiyana waqtigeedii 9 bilood ama 10 bilood waxaan ahayn baa ka hadhay intaasunbay shacabku sugayaan taariikh madow ayay Soomaaliland kaga tegaysaa xukuumadda talada haysa hadda joogtaa 4 sano iyo 3 bilood oo dib u dhaca ayay Soomaaliland maanta ku jirtaa oo bilaa horumar ah oo bilaa cadaalad ah oo bilaa biyo ah oo bilaa dhaqaa yacni ummadda Soomaaliland maanta dad baa gaajo ugu dhimanaya waxaana markay iyagaa weydiiso ku oranayaan cid gaajoonaysaana ma jirto abaaruhuna awalba way dhici jireen daya muraatoona kama laha waxaan shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay adkaystaan 9 bilood ama 10 bilood oo haray maalinta ay waqtigiisaasi dhammaadana saacad loogu dari maayo intii shacabka Soomaaliland ay doorteen saacad loogu dari maayo waynu beddelaynaa waxaanad ku aad kaga reysa doontaan inaad gacantiina aad kaga aarsataan aarsiguna wax kale maaha inaad ka codaysaan oo aad isdhaafisaan kulmiyeyo caadadiisi iyo dhaqamadiisi xumaa iyo dadka uu inagu abuuray ee maanta ayn ognahay liita dadka waxaynu baray baa waxaynu badaba inaga daran dadka uu inagu abuuray ee liita ee caloosha uu shaqaystayaasha ee Soomaaliland danka lahayn ee wadajirkeeda danka lahayn ee wada socodkeeda danka lahayn aynay hor u socotaan danka lahayn waxay maanta Soomaaliland maraysaa inay dhammaan adduunka oo dhan ka soo xidhan tahay meel ay wax ka soo sameeyey siyaasadeena arrimaha dibaddu way jiiftaa way seexatay waxa keliya taa oo ay ka adag tahay xukuumadda in marka talada haysa joogtaa inay cid wax ka sheegto hebel cahi hebel hebel heblaayo ku dhashay dhe waa nimanka dhan ee dowladda haysa waa nimanka macnaheena ooga dhigay hebel meel heblaayo ku dhashay waa nimanka macnaheena ooga dhigay ceebtaasi runtii waxaan iska maydhi doonaa marka ay timaado Soomaaliland rajay leedahay mustaqbal wanaagsan bay leedahay shacab wanaagsan bay leedahay sharci wanaagsan bay leedahay dowladdii dabaq lahaadna way dhisanaynaa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus
marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baasuur kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga idahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee idahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus